marka liya qiso kale walaalahayga qaaliga soo dhawaada waa muuqaalkii labaad waxaan filay inaad qisadan aad iyo aad iyadan uga heli doontaan insha allah qisadani waxay qusaydaa oo gaar ay u tahay gabdhaha weliba kuwa guurdoonka ah ee hadda shukaansanaya haasaawaha iyo ku jira maaragtay dadayashada ninkii nolosha la wadaagi lahaayeen qisadan markaad dhegaysato waxaad ka tegi doontaa kibirka islaweyninka iyo markaad dhallinyaro tahay aad dooqanaysa ninkaad nolosha la wadaagi lahayd haasaawaha aad ku jirto inaad isla weynaato inaad dadka qaar yacni aad tiraaya kan way jiraan dad aan kuu qalmin runtii noloshaada inaad waqti isaga lamidana aan u qalmin laakiin adigoon dareensiinin inaad iskala weyn tahay ayaa qofka noocaas laga gudbaa laakiin haddii aad sida gabadhan hadda aan kuu wado ay sheekadaadu noqoto inaad iskala weynaato oo aad tiraahdo aqas caleeg kan habeenna inaa meel wax kula cuno yaani iskuma quuro inaad tiraahdo qofka xataa markaada ka helin ama aad aragto inuu qofan kuu qalmin yahay waa laga gudba adoon waxba dareensiin dhiba laakiin markaad wax dareensiiso inaad iskala weynta aad dareensiido kii doqon ah ama kii qalbiga ka jiran sifo aan sharci ahayn ama wado qaldan ayuu kuusoo mari karaa qofkana markii wado qaldan loo soo maro ama meel ilaahay usraalleg ayaa laga soo maro dhibaato badana soo gaari karta qisada gabadhan waxay tahay gabadhani waxay ahayd gabar reer miyi ah oo gabar aada u karti leh oo gabar maasha allah ciddeedu ay aada iyo aada uga dhex muuqato oo lama rabo qof doqon doqon ama qof aan lagu tashanini gabar howlaha miyiga laga qabto aada ugu sarreysa ayay ahayd ciddeeduna ay aada iyo aada kalsooni aada u buuxda iyo ay xaggeeda ka haysteenoo maasha allah gabar adadagna way ahayd howlaha la qabanayo ama howlaha iyadu ay leedahay ama hawsha guriga laga rabo markaas ama reerka iyo xoolaha waxay tahana uga dhex muuqata si aada iyo aada u cajiib ayay ahayd sidii inay habeenkii xilli hore maaragta xilli xoolaha soo xarayso xoolaha listo xaraha u deyso reerka raashinka u karido wax walba kala tuurto sidii inay xilli hore subaxii kacdo caanihii laga rabo xoolaha ka listo xoolaha soo oodag soo qaado waxyaaba badan kala toosido maasha allah gabar barafakti ku ah howlahaas ayay ahayd rag badan ayaa usoo fadhiisan jiray oo shukaansan jiray haasaawo la sameyn jiray raggaas qaar kamid ah ayaa waxay ahayd inay yacni iskala weyn tahay oo ay arkaysa inaysan u qalmin nafsadeeda qofka nafsadaada u qalmin ama aada aragto inuu dhaqankiisa iyo waxyaaba adigu aada ka shiixda aada ku aragto inaad ka tagto ama iskala weynaado ay fiican tahay laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa waa in muujin aada qofka u muujiso inaad yacni yasayso ka lama muujiyo inta badan waayo dhibaa kaasoo gaari karsan hadda kuu sheegayaba wiil kamida raggaas gabadha inay shukaansadaan rabay usoo fadhiisan jiray mar walbana ay difaac adag iskaga hen jirtay ayaa wuxuu go-aansaday gabadhan inuu ka miro dhaliyo gabadhan mar uun inuu gacantiisa soo geliyo siduu kusoo gelinayaa dee haasaawo iyo jacayl iyo soo jiidasho ma jirto inta badanna ragga baadiyaha ku nool jilojilaac wax kuma laha waxay rabaan iyaga inay aada iyo aada usoo jiitaan qofka yacni ay gacantooda ku qabtaan ay yacni dareensiiyaan hadda ka hore wiilabtagay dhalay oo baadiyaha ka yimid ayaan xilli wada sheekaysanaynay marka baadiyihii iyaan ka sheekaysa anugaas dee xaas reeraan lahaa asagu baadiyuhu ka imaaday qofaan isku faacnahaana wuu ahaa waa sheekaysano shukaansiga iyo haasaawaha baadiyaha ayaan ka sheekaysanayo gabar oo shukaansa iyo xeebo noocaasaan ka sheekaysanay marka sheekadiisaan u wadna hadda ma garanay waxaan ku iri oo gabadhaas maxay kugu nacday miyay ku nacday maanay gabar inici kartaa aniga may gabar inici kartaa ayuu yiri marka ragga baadiyaha adadeeg fara badan iyo inay iyagu siday rabaan wax usoo codsiiyaan ayaa ku badan ninka marka wuxuu arkay gabadha inay iska la weyn tahay inaysan la hadlayn inaysan break u qabin inaysan nifaas siinayn inaysan yacni iska difaacayso oo israbin ayuu arkay marka go-aan wuxuu ku qaatay inuu gabadhan gacanta soo geliyo meel ayuu tagay balaayo ayuu soo akhristay ul ayuu kusoo akhristay waxa la yihaha madiido oo baadiyaha laga isticmaalo kolley waa un sixir laakiin madiido ayaa la dhahaaho qofka ayaa qofka lagu jeclaysiiyaa ulu kusoo akhristay gabadhii oo shaqadeedii qaran ku dhex jirta xeradii ariga dhex taagana xoolihii liseysa ayuu dhashku siiyey waxayta ushmuka ugu dhuftaa meel iigu dambeysay anigoo cagacad anigoo labada maroon gashana waxay weheli aysan jirin ayaan ooda ka daba jabsada ninkii
reerkii oo igu haleenaya xoolihii aan lisayay iyo maaragtay hawshii aan haayay. Naagta nin bay waraacday, ninkaas wuu ila dhaqaajiyey laba habeen iyo laba maalmood. Markuu isii waday ayuu wuxuu nageyey meel gaari laga raaco. Labada habeen iyo labada maalmood qodax kama leexanayo, dhagax kama leexanayo, geed kama leexanayo, asagan saa u daba taagan ayuu kaa fakani qabso unbaan isleeyahay bay tiri. Subxaanallah, waxaa lagu akhriyay xanuun badan oo xoogweynaa. Saas markay dhacday meel ayuu gaari iga saaray, gaarigii meel kale ayuu nooga dejiyey, nin shiiq ayuu ii geeyey. Ninkii markuu arkay, yacni isku kaarna xir ayuu dhahay, markuu i arkay wuxuu yidhi gabadhan gabar fayuu maahan, waa gabar waalan, gabar waalan ana ninku ma xiree, gabadha ori cideedii u celi. Waa tagnayuu dhahay meel kale ayuu haddana wuxuu yidhi uu ii geeyey, yacni xaafadahoodii iyo reerahoodi ayuu ii geeyey. Yacni waxay dhihin gabadhan waalan xeeta, xeeta gabadhan waalan, inaan waalanayo inaan fayooba miirkayga ma joogo. Ninkaas dhiga iyo indha aan lahayn meelhii saasaan uga dabahaada, asagasaa ugu dhiganahay, waa cagacadahay lugahayga dhiigaba saa uga da-aya dhiig. Laba habi iyo laba maalmoodee ku taalaa oo la cararay, layska daba cararay, oo ninkaa naatan oo kadib ordays oo si geed ka leexanayn, dhagax ka leexanayn, waxba ka leexanaynin, saasa dhiig uga da-aya lugahayga, saas dhiig uga da-aya ayay tiri. Waxay tiri adag waa lay waayey, reerkii way waayeen, gabadhi waa lay raadishay. Waxaa la ogaaday meel heblaaye gaari in layga saaray, aabahay iyo adeerkayba ooda soo jabsaday, soo raadishay ayay tiri. Gaari ayay soo raaceen meel heblaaye iyo meelihii aan uga degan ayay uga degan agaheeda. Meesha aan joogo ayaa loo soo timay, reeraha meesha ay degan yihiin waa la soo heb raadsaday, meesha ayaa laygu imaaday tiri. Anigoo hadda meer iyo dhiga aan lahayn, dhiig lugahee ka socda, wax islaam aysan fiiri kin, saas dhiig iga horeeyo ayaa ninkii sas ugu dhegana, sas aa ninki u dheganahay tiri. Aabahii iyo adeerkay intii soo xirxideen ay soo wadeen tiri, meel ayaa lii keenay. Waxaa la ogaaday inaanan fayoobeyn oo ninkan wax igu sameeyey. Qur-aan badan ayaa lay saaray, waa lay xirxiray, waa lay xirxiray, qur-aan ayaa lay saaray. Ninkii dhegay aan lahayn meelhiiyay tiri. Dada waa lays yaqaan baadiyaha dad la degan oo maaragtay dadku isku dhaqan weeye, xoolo wadaag ah oo deegaan wadaag ah la wada yahay. Farin ayaa loo dira reerka ninka dhalo, waxaa la yiri wax uu gabadha ku sameeyey waa inuu hadda kasoo furaa ayaa la yiri. Haddii kale quryaa laysku qaadanaya, waa laysku baaba-ayaa. Asagana ciddiisii ayaa maaragtay garaaceen oo yacni sida dhihi kara dhaha hadda ka furan waxay ku sameysaa la yiri. Uushii uushaal ku dhuftay ayuu wax ku akriyey mar labaad, gabadhii ayuu ku dhuftay. Markii labaad uushii laygu dhuftay, miirka ii soo degay tiri dig. Subxaanallah, markii miirka ii soo degay waxaan arkay lugahaygii oo qolof dhacsaday oo dhaawaca iyo dhibaatada ku talaalay abtid, oo alkole iyo wax lagu nadiifsho aan lahayn baadiyaha, oo saas dhiigooga daayo ayaan soo miirsaday. Markaa ninkan raacayay ama aan la socday ama meel kasta aan marayay, maskaxdeed wax yaroo kamida way joogto, waa ogahas waxaan aan sameynaya, laakiin qof iska celin kara maayay tiri. Subxaanallah, adigu rafaad dheer kadib iyo xanuun badan kadib, ilaahay lugahaygu waa i caafiyey, way ii raysteen. Maantana waxaan ahay naag raas buuxa, guri weyn, ilmo leh, xaas ah oo nin leh, wanaagsan ayaan ahay. Laakiin qisadan waxaan usoo gudbinayaa dhallinyaro markaa tahay, shukaans iyo haasaawo aad ku jirto, inaadan iska dhigin qof qab weyn, qof isla weyn, ninkii kula hadlaba aadan saas kori hoos uga fiirin, ayaan kugula talinayaa. Kii aad aragtin uuse ku anfici dhaqankiisa iyo uuse ku anficaynin ama aan ku qancin, si aayara adigoon iswaalin ka siibo. Ilaa ninkii waalanba waabiya halma maqashay, kaas ayaa aniga qisada noocaas ayaa soo martay bay tiri. Diidada noocaasa baadiyaha way ka jirtaa, gabdhahana markay nimanka diidaan oo kale inta badan baadiyaha waxaas ayuu akhriyaan. Way jiraan qisooyin badan oon dhegaystay oo dad aan ka dhegaystay, intaasu cunug naaga looga ilmo dhalay ma diidada noocaas ah. Way jiraan, waa wax alla ka furasho ah, waa qoftaanu miirkeeda iyo qalbigooda maqan yahay ayaa iska heysanaysaa, waxaa rabta ku samaysanaysaa, sida rataa ka yeelanaysaa.
lagaama wadi karo indhi iyo dhaga ma laha adiga aan ahayn. Xataa haddii dadkeedii soo raacaan ku yimaadaan kaama wadi karaan. Haddaan qofku markaas alla waafajin in quraan la saaro, in lala tacaalo, in ilaahay loob aan qofka ilaahay waafajin gabar gabadh inta la wada la garaaca meel la geeyo xirxiro meer iyo dhaga iyo indhaan ninkaas ahayn ma yeelanayso. Marka qisadaani tuuxay quseysaa gabdhaha shukaansiga ama haasaawaha ku jira maanta inay rag guursadaan raba ama gabar ama garoobaha maanta inay guursato ma rabtaa. Haddaad qurux badan tahay, haddaad dabeecad wanaagsan tahay, haddii yacni wax lagugu dhinta aada leedahayba raggu yacni isku mid maahan. Ninka saxda ah ee wanaagsan ee guurka saxda ah kaa raba dhibku uma quuro, dhaawac iyo dhibaatona kuu geystana kuuma quuro. Laakiin mid adigu iska la weyn tahay, habeen aada weel wax kula cunteen, dhaqankiisa iyo ashaxmadiisa iyo suuq dhaqmay aada ka helin ayaaba wuxuu iska raboonayaa inuu adiga hoostiisa ku keeno. Soo kuu keenaahe waa kuu sheego, waa dadka adagu xataa magaalada way ka jirtaa in waxaas laisku sameeyo sixir, wax laysku taabto, gabadhu ninkaa iska daba orodo. Marka qisadaas aadka u cajiibka ay gabadha maaragtay ay nala wadaagayso oo meelan ka dhageysta, laakiin waa qiso u baahan in aan ku cibro qaadano, lana rabo in lagu waana qaato shukaansiga iyo haasaawahana yacni loo meel dayo oo aada dadka iskala weynaanoo dhibaato iskugu soo gaarin. Qiso aada u xanuun badan, marna aada u cajiib ah waaye runtii. Ilaahay hanaga najiyo, wixii shari shaydaan wata, wixii dhib wata dhan ilaahay gees hanaga marsiiyo, allagahana alla hanaga ammaangeliyo, guurkanagana guur aan ku najaxno oo ku degno oo wanaagsan allaha nooga dhigo. Gabar walba maanta guur doona iyo wiil kastoo guur doona, waxaan leeyahay qofkiisii ilaahay u dooray nolosha ee wanaagsanaa allaha kusoo beego. Kuwa laqaafada iyo dhibka wata amaba reero falaanfuul iyo qashinka ahan ilaahay gees hanaga marsiiyo, iyagana xaqaha tus ayaan leeyahay. Soo dhawaada waa qiso kale iyo muuqaal labaad. Fikradaha wanaagsan iyo dhiirigelinta ah ama qisooyinka aad digri ka kala kulanteen nala soo wadaaga insha allah hadduu ilaahay idmo. Gabar baan arkay xalayan, gabareedan jecla comment soo qoreysay video kamida videoyaasha aan hore usoo geliyay, mid kamidan kasoo qoreysay tiri saliga nabiga, anigoo aada u qaamaysan iyo tiniyaan jeclahay, wax la-aani heesa ayaan akhriyay dhowr saacadood, laba saac ilaa laba saac iyo bar, inay tiriyaan jeclahay. Isla wixii tiri waxa waxaan u baahnaa oo qarash ah oo sidaa isugu xiran ayaan dhulka ka helay. Markaatina waxaa iga ahaa Allah subxaana wa tacaala waxa wixii aan u baahnaa inaan helay. Marka dikrigu iyo akhrinta saliga nabiga iyo dhammaan xawqalada iyo waxaasoo dhan waa idid fure. Guurkeenna xataa aan ku dabaqno inaan dikriga ilaahay la kaashanno, sidaada qiso aan isugu baaya maalin hore ee xawqalada ahayd ee ilaahay guurku islaaxiyey. Soo dhawaada marka subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.